halkani waa xarunta dadka dhimirka la ee Dr. Xabeeb. Waxaa ku jira dad isugu jira rag iyo dumar kuwaasi oo la xanuunsanaya xanada dhimirka ku dhaca. Hay'adda Hormuud Salaam Foundation ayaa gaarsiisay deeq kala duwan oo ka kooban raashin isugu jira bur, bariis, sokor, saliid iyo timir. Munaasabad kooban oo lagu gudoonsiinayay maamulka isbitaalka ayaa lagu qabtay xarunta. Ugu horeen waxaa ka hadlay gudoomiyaha hay'adda Hormuud Salaam Foundation, Abdullahi Nuur Cusmaan, kaasi oo faahfaahin ka bixiyay deeqda ay gaarsiiyeen isbitaalka Dr. Xabeeb. Maanta runtii waxay noo tahay furas inaan joogno isbitaalka Dr. Xabeeb. Dadka xagga maskaxda ka xanuunsanaya ee ku yaala degmada Kaxda annaga soo gaarsiinay gargaar ka mid ah barnaamijkii aan wadnay bisha barakeysan ee Ramadaan maalmahan socday anugu talagalnay in badan oo ka mid ah bulshadeenna. Isbitaalkan oo runtii haya shaqo aad iyo aad u muhiim ah darkaysan dadkan Soomaaliyeed ee maskaxda ka xanuunsan ee halkan lagu daweynayo oo lagu xanaaneynayo oo isugu jira rag iyo dumar, runtii waxa weeye waa mas-uuliyad wadareed oo uu istaagay Dr. Xabeeb. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ajir iyo xasanad Allah ka siiyo, miisaankiisa xasanadka Allah ugu daro. Midda kale, maanta oo ah maalintii afraad ee bisha Ramadaan, waa maalin Jimco ah, waxaan Allah subxaana wa tacaala aan u weydiisanaynaa dhammaan dadkan xanuunsan inuu caafimaad siiyo, uu soo celiyo maskaxdoodii iyo garashadoodii iyo mataqaanaa caafimaadkoodii oo taama. Maskaxda laga xanuunsado waxyaabaha ugu dhibka badan la waaye, ugu adag, laakiin wax kasta wax qofka xoolo baahan yahay in lagu samro oo Allah subxaana wa tacaala loogu sabro wax kasta caafimaad iyo xanuun iyo xoog iyo xoolo intaba gacanta Ilaahay ku jiraan. Dr. Xabeeb, madaxa isbitaalka oo deeqda gudoomay, ayaa uga mahadceliyay hay'adda Hormuud Salaam Foundation caawinaadda ay soo gaarsiiyeen. Xaqiiqiyan marka loo hadlayo Hormuud iyo Salaam Foundation, isbitaalkan waxaa ka muuqanahayd macaluul markaan leeyahay nafaqo darro runtii, sababtoo ah waxay noo keenaan nafaqo dheelitiran oo uu ku jiro karbohaydraytkii, saliidii ku jirto ay ku jirto, borotiinkii uu ku jiro, timirtii waa arkaysaan, bariiskii waa arkaysaan, burkii waa arkaysaan, saliidiina waa arkaysaan. Alxamdulillaah, Ilaahay baan ku mahadinaynaa. Iyagana waxaan leenahay walaalayaal waa mahadsantihiin, jasaakumullaahu khayrul jazaa. Agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha oo iyana goobta ka hadashay ayaa tilmaamtay in deeqda hay'adda samafal ee Hormuud Salaam Foundation ay muhiimad gaar ah u leedahay dhibanayaasha isugu jira ragga iyo dumarka ku xareysan isbitaalka Dr. Xabeeb. Hawlihii kala duwanaa ee wadda Hormuud Salaam Foundation oo Ramadaanka alaaba dardar geliso hawsheedii ay wada jirtay, una daryeeshana dadka tabaaleysan, dadka xanuunsan, agoonta dadka tabarta yar iyo intii la jirto magaaladan ama magaalooyinka kaleba ku tabaaleysan. Aniga ku hadlaya magaca xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo madaxtooyadaba maanta, Hormuudna iyo Salaam Foundationna oo alaaba ula shaqeeyo si aan u matalo hay-adahaas qaranka ee aan ka socdo, waxaan leeyahay walaalayaal waa mahadsan tihiin. Maamulaha Hormuud Kilometer 4 Cabdi Cali, oo gabagabadii munaasabadda deeq wareejinta ka hadlay, ayaa tibaaxay in Dr. Xabeeb uu buuxiyay kaalin mug leh oo loo baahnaa. Waxaan aad ugu mahad celinaynaa Dr. Xabeeb iyo dadaalkiisa. Runtii wuxuu buuxshay kaalin mug leh oo runtii matalaad ummadda Soomaaliyeed ee runtii gaarsiisan ayuu Dr. Xabeeb ayuu buuxiyay kaalinkaas. Markii ay soo idlaatay wareejinta deeqda, ayaa gudoomiyaha hay'adda Hormuud Salaam Foundation iyo agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha waxay xarika ka jareen dhismaha qayb cusub oo ay dhistay hay'adda Hormuud Salaam Foundation oo uu horey u codsaday maamulaha xarunta Dr. Xabeeb. Qaybtan ayaa waxa ay ka mid tahay dhismaha isbitaalka Dr. Xabeeb oo ku yaalla degmada Dharkeenley ee gobolka Banaadir. Waxaana sidoo kale ay kormeer ku sameeyeen qaybo ka mid ah isbitaalka iyagoo u kurgelayay xaaladda dhabta ah ee ka jirta isbitaalka. Zakariya Axmed Muuse, TV Shabelle.